aya do maalmi laga soo gudeysay weyn ay isku soo tirayeen dhawaaqyo kala duwan oo ka soo yeedhay qaybo ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha Soomaaliland, kuwaasoo lid ku ah mashaariic kala duwan oo xukuumadda Soomaaliland ku foogan tahay qaarkoodna hirgelisay. Ee waxaa arrintaasi farin adag u diray salaadiinta iyo cuqaasha wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka maamulka gobollada iyo degmooyinka, Jaamac Cabdilaahi Biim. Wax sheeg iyo iswax isweydiin iyo wax ka wada hadal waa caadi, dadka la caburin maayo. Qofka wax khaldan wax ka sheegaya ama wax jira doonaya laga jaahil saaro wuxuu leeyahay dariiqeeda iyo mas-uuliyiinta meeshaas joogta. Hadduu haddii qancin waayaan kuwa xarunta jooga inuu yimaadaa buu leeyahay. Laakiin ma jirto qof dowladnimada ka weyn. Sharcigana waa la ismarinayaa. Maamulada gobolladana waxaan u sheegayaa inay hawlahooda si toosa u qabsadaan oo aanay qofna ku ixtiraamin. Caaqilku caaqil maaha hadduu nabadgelyo darro ka shaqeeyo. Halkana cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada oo cuqaala waxaan ka baabi'in doonaa diiwaanka caaqilnimada. Waana erey rasmi ah, waana wareegto aan u dirayno gobollada oo dhan. Cid kasta oo caaqil ah oo ka qayb gasha qas iyo qalalaase oo nabadgelyo ku baaqda waxaan u diri doonaa gobollada xeer lagaga saari doono caaqilnimada. Yaanno nabad buu ku caan yahay dadweynaha dadku u dhexeeya. Wixii khaldan annaga noo yimaado ha noo sheego, gobolka hau sheego, ha degmada hau sheego. Haddii ku qanci waayo maamul ha yimaado, wasaaradda ha yimaado. Isagu saxaquma lahaa inuu dadka isku diro iyo inuu qori qaato iyo inuu sirtaag shaqo qaran sameeyo. Dad baa jira wax kasta oo la keeno oo wanaaga oo horumara oo caafimaad leh oo waxtar leh oo dalka dan u ah ku saliiloonaya oo ku cadayoonaya oo ku admoodaynay aabihii la tiriy sida iminka dekadda oo kale bdwl oo kale shidaalka la qodayo waddada ceergaabo qaar baa ka muraadilaacaya lama qodayo waddada ceergaabo la samayn maayo shidaalku waa wax kale cadan baa la guranaya waxaasi ma jiraan. Waa dadka ku cadayooda nabadgelyada ee ka xumaada horumarka ee u shaqaynaya cid aynaan garanayn. Kuwa xisaabta ah ee iyaguna ka hadla xisbi wuxuu ka hadlaa waxaanu ma qabteen wax ka wanaagsan baan qaban lahaa. Laakiin waxaas lama samayn karo iyo lama yeelayo ma odhan karo. Xisbiga idhahaasna tallaabaan ka qaadeen. Xisbigu wuxuu xaq leeyahay oo xisbi ku yahay oo sharci loo siiyey. Wax kasta oo dowladdu fulinaysa hadday fulinayso kama horima karo. Laakiin wuxuu odhan karaa anigu sidaa ma sameeyeen si ka wanaagsan ma samayn lahaa oo aan dadka uga dhaadhicin lahaa. Wuxuu keenayaa caqliga caqli ka badan baan keeni lahaa. Haddaad anigu aan xoog adeegsan wuxuu odhan lahaa anigu xoog adeegsan maayo si wanaagsan ma dadka uga dhaadhicin lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo raayigooda ka run sheegta. Waxay u kalifay hadalkan arrimaha inaan caddayno tallaabada cuqaasha iyo mashaariicda waaweyn. Cid kasta oo wax aan waajibkooda ka mara waa dabagelaynaa. Hawlahayga shaqo ayay ka mid tahay ee wasaarad ahaan miwaloobana waad qaadanaysaa siba cuqaasha xaq waxay leeyihiin oo mudan yihiin oo sharaf leeyihiin oo odayaal yihiin markay dariiqooda maraan. Laakiin caaqilka baydhaa dib noogu rotisagaraysan maayo intaas. Jaamac Cabdilaahi Biim, waxaad tahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenkii dhanka amniga. Dadku shacbiga inta badan intaydaan fariintan adag hawada u marin miyaanay ka habboonayn? Waxay ka cabanayaan inaad ka wacyigelisaan oo hore uga sii sheekaysaan intaydaan onanin dam ku siiya dhankay doontaha kulaashee. Dee horta halkan baaba wacdi badan ka jeediyey, waad maqlaysa waxaan ku yidhi caaqilku waa mudan yahay, waa wanaagsan yahay, xisbiyadu waa mudan yihiin, waa xisbiye qaran. Haddaan xisbiye jirin dee dimuqraadiyad ma jirto. Waxa aan garanayaa intuu xaqigu leeyahay waan garanayaa. Dadkana iminka tani waa iga wacyigelin, adigu amarna waa ku yar dhixi jiraa laakiin waa iga wacyigelin. Mar walbana waxaan uga hadalaa sida aanu jecelahay inay wax u fahmaan. Maanta mashkiladu waxa weeye horta inaan ninkaas maxaalbuba oo aan arko inuu yahay khubarada waaweyn ee Soomaaliland ee mar buu dee meel yar tagay la odhan maayo odaygu maruu meel tagay baa dee lagu nacayaay odayga caqligiisa waa in laga faadaystaa. Waxaan leeyahay wax ka barto wax ka barto Ismaaciil Buubaa. Fariintani ayaa waxay si qoto dheer ugu socotaa salaadiinta iyo sidoo kale cuqaasha ku sii adkaysanaya in mashaariicda xukuumaddu waddo aan laga hirgelin doonin deegaanada ay degan yihiin dadka ay u yihiin odayaasha. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.